السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن دا وديشينا شرفت له كحرن جنال كينا وحي صحابتي حبيب كينا محمد عليه الصلاة والسلام أهايين قدوة إيو تسالة آد أواناكسن أولوغد ديدو ديرنان تا إيو جيسن نمدا مركي دقال كالوغو جيرو هالكي قف إيجا كمد wuxuu ahaa mid u dhigmayay 100 nin oo rag ah waxay goobaha dagaalka ama barxadaha dagaalka iman jireen iyagoon geeri ka haybaysanaynin ama ka baqaynin oo u taagan xaqqa difaaciisa waxaan muqaalkan gudihiisa ku baran doonaa saxaabi kamid ahaa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo ciidan dhan la dagaalamay keligiisa balse ka hor inta aanan bilaabin daawadayaasheena sharafta leh ha illoobina muuqaalka in aad like saartaan haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha illoobin jannalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga haddaba yuu ahaa saxaabigaani waa saxaabigii jaliilka ahaa diraar ibnu alazwar ibnu taariq oo ka soo jeeday bani sacad kaasoo naftiisa ku naaneysay qaatilulmuluuk ama laayihii boqorada balse cadowgiisu waxay qabeen ra'yi kale oo kaas ka duwan iyagoona ku naaneysay alfaarisu caari sadr ama faariskii feeraha qawnaa wuxuu diraar radiyallaahu canhu saxaabada dhexdooda ku lahaa qadarin gaar ah taasoo ay sabab u ahayd aqoontii iyo xeeldheeridii uu u lahaa cilmiga taariikhda iyo juqraafiga wuxuu awood u lahaa in uu abuuro oo uu kor u qaado oo uu wanaajiyo caziimada ama go'aanada dagaalamayaasha la jira ee saaxiibadiisa ah wuxuu aad ugu dhiirragelinayay oo uu ugu tashjiicinayay dagaalka si ay dhulka u difaacaan isagoona aad ugu xamaasadayn jiray in ay guul gaaraan ama in ay shahaado helaan oo ay alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u dhintaan wuxuu diraar radiyallaahu tacaala canhu wa ardaah dhammaan noloshiisa ku tamannin jiray in uu shahaado helo oo uu shahiid noqdo sidii ay horayba maydaannadii dagaalka shahiidnimo uga heleen waalidkiisa ama aabbihiisa iyo weliba awowgiisuba wuxuuna saxaabigan jaliilka ah ka qayb qaatay dagaalkii ajnaadiin sanadkii 13 ee hijriga wuxuuna dagaalkaasi u dhaxeeyey ciidankii muslimiinta iyo ciidankii Ruum ama Roomaanka iyagoo uu hoggaaminayay hoggaamiyihii Ruum oo Warda la oran jiray balse dagaalkan tirada ciidanka muslimiintu aad bay u yaraayeen markii loo eego tirada ciidanka Ruum ama Roomaanka kuwaasoo tirada ciidankoodu ay gaarayeen ku dhawaad 90,000 oo dagaalyahan halka tirada ciidanka muslimiintu ay ahaayeen kuwo aanan ka badnayn 230,000 oo dagaaliyahan iyadoo ay sidaas tahay haddana waxay dhab ahaantii ciidankii muslimiintu ka guuleysteen kuwii Roomaanka waxayna u geysteen jab iyo guuldarro aad u baahsan sababihii ugu waaweynaa ee ay ciidankii muslimiintu ugu guuleysteen cadowgooda waxaa ka mid ahaa in ay ciidankii muslimiinta ku jireen geesiyaal fara badan iyo fardoolay aanan cidna ka haybaysan kuwoodii ugu caansanaana waxaa ka mid ahaa diraar ibnulazwar kaasoo lahaa go'aan iyo aqoon heer sare taasoo u suuragelisay in uu barxadaha ama goobaha dagaalka ku dhex socdo isagoo ku kalsoon in uu guulaysanayo si walba oo ay duruuftu u adag tahay waxaana intaas dheer in dagaalkaas ciidanka muslimiinta ay ku jireen fardoolay geesiyaal ah oo aad u fara badan kuwaasoo uu ka mid ahaa mucaad ibnu jabal iyo geesigii saciid ibnu cumar ahaa iyo jacfar ibnu caqiil iyo tiro kale oo fursaan ah diraar ibnulazwar radiyallaahu tacaala canhu wa ardaah kuma uusan gaabsan in uu ka guulaystay ciidankii Roomaanka
balse wuxuu sii waday jihaadkiisa ilaa uu ka awooday in uu gaaro Wardaan oo ahaa Ruum hoggaamiyahooda, waxaana labadooda dhex martay mubaarazo aad u xoog badan oo diraar uu Wardaan seeftiisa ugu dhuftay dhufasho xoog badan oo Wardaan madaxiisa iyo jirkiisaba kala goysay. Markaas buu madaxiisa intuu seeftiisa ku qaaday wuxuu u geeyey mucaskarkii ama ciidankii muslimiinta. Markaas bay muslimiintu cod sare ku takbiirsadeen iyagoo leh, "Allahu akbar, laqad futixat laka yaa diraaru abwaabul janna." Kadib markii uu diraar ku guulaystay dagaalkii ajnaadiin una suura gashay in uu dilo hoggaamiyahooda, waxay arrintaas u noqotay billad aad u qiimo badan oo u suura gelisay in uu dagaallo kale aado isagoo isku kalsoon oo ku faanaya guushiisa. Ficlanna wuxuu Khaalid ibn Waliid radiyallahu canhu kala qayb galay dagaalkii Marjida Shuur, waxayna fursaddu mar kale u suura gelisay in uu boolas waajaho, kaasoo doonayay in uu u soo aaro hoggaamiyihii hore ee Roomaanka oo Wardaan la oran jiray. Wuxuuna Diraar radiyallahu canhu awood u yeeshay in uu boolas seefta madaxa ka saaro. Markaas buu boolas qayliyey oo u qaylo dhaansaday Khaalid ibn Waliid oo ahaa hoggaamiyihii muslimiinta, isagoona ugu qaylinayay si uu jinkan uga qabto. Wuxuuna ka dalbaday in uu Khaalid gacantiisa ku dilo oo uusan Diraar ku dilin gacantiisa, cabsi uu ka qabay in uu ku sameeyo sidii uu horay ugu sameeyey Wardaan oo ahaa hoggaamiyihii hore ee Roomaanka. Balse wuxuu Khaalid ibn Waliid radiyallahu canhu ugu jawaabay, "Huwa qaatiluka wa qaatilu Ruum," isaga ayaa ku dilaya oo ah dilaaga Ruum. Balse wuxuu geesigan Diraar ibnul Azwar maxbuus ahaan gacanta ugu dhacay Ruum ciidankooda, xilli uu Diraar isagoo ay la socdeen tiro yar oo muslimiinta ka mid ahaa oo gaarayay ku dhawaad 200 oo mujaahid ay doonayeen in ay soo ogaadaan cadowga akhbaartooda ama warkooda. Markaas bay ku dhawaad 10,000 oo askari oo ka mid ahaa ciidankii Ruum oo ku hubaysnaa hub iyo seefaf hareereeyeen oo ku goobteen. Wuxuuna Diraar sidaas gacanta ugu dhacay Ruum ciidankooda kadib markii uu aad ula dagaalamay oo 500 oo dagaalyahan uu ka dilay ciidankii Roomaanka. Kadib markii ay muslimiintu ogaadeen warka ah in Diraar uu maxbuus ahaan gacanta ugu dhacay cadowga, waxay aadeen mucaskarkii Ruum iyagoo ay la socdeen qaar fara badan oo ka mid ahaa mujaahidiintii muslimiinta ee geesiyaasha ahaa, kuwaasoo kuwooda ugu caansanaa ay ka mid ahaayeen Raafic ibn Cumar At-Taa'i iyo Ghazaari iyo ghayrkooda. Waxayna ku guulaysteen in ay gacanta cadowga ka soo badbaadiyaan Diraar ibnul Azwar iyo saaxiibadiisa kadib markii ay dagaal aad u xoog badan la galeen cadowga. Balse arrinta kale ee la yaabka leh ayaa waxay ahayd in dagaalamayaashii muslimiinta ay ka mid ahayd Khawlatu bintul Azwar. Markii ay ogaatay warka qabsashadii walaalkeeda iyo dhaqaaqidii ciidanka muslimiinta iyo geesiyaashoodu ay u dhaqaaqeen si ay isugu dayaan in ay soo fakiyaan walaalkeeda, ayay waxay u baxday si ay iyaduna ula soo dagaal tagto. Waxayna awood u yeelatay in ay soo bandhigto calaamadaha ugu waaweyn ee geesinimada, ilaa muslimiintii dagaalamayaasha ahaa ay u maleeyeen in ay ka mid tahay raggii naftood hurayaasha ahaa. Markaas bay waxay ka dalbadeen in ay iska feeddo indha shareerkeeda. Markaas bay waxay ku tiri, "Anigu waxaan ahay geesiga Diraar ibnul Azwar walaashiisa." Ficlanna waxaa geesiyaashii muslimiinta ahaa u suura gashay in ay soo fakiyaan Diraar iyo saaxiibadiisa. Balse waxaa Diraar laga og yahay in uu ahaa nin aad u geesisan oo dagaalyahan ah, wuxuuna ahaa nin aad naftiisa ugu kalsoon oo geerida aanan ka baqin.
وحين تاسي كمد أهيد سببه او هقامي خالد ابن وليد او قدرتي ان او هقامي دقال كي يرموك فعلا نوحو أود او يشي ان او كقو ليستو حلكيسا وحونا تروآد او فربادان كدلي عيدا كي رومانكا وقدام بينتي دا وضياشينا شرفت له وحان فيليا إن آد كبوغتين قصدي سحابيجي جليل كأها إي الضرار ابن الأزور فضلاً ها إلو بنا موقال كإن آد لايك سارتان أو آد لسي وذاكتان أصحابتينا هدي آد إن أقول عسبتهينا فضلاً ها إلو بن جنل كإن آد سبسكرايب سارتو سي آد إنو دير رجلسو غنباليل كنافورو سي أي كوسو غاران موقال لدي نحيقا هذا والله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.